بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أرديدا ملك استوى عندنا جلس عطان وقت كاستوى عندنا جلس عطان ومرك لا يوم على سلابان حسن ديري عشرة دني إنجليش أونلاين كها جارهم قريب تني زيرو جاهد أرديدا لوجد دي سي قريستا أخرس كهذا الك نواقة يا جرامر كقيبي هي صحوصة كورس كان أنت بدأ محل ديك جيم هذا كلية دل بروفيشنال كوليج أي كنت على مجال هذا حرجيسة فلا نهدي أجعشة إن الإنجليزي يكبر تهاب أونلاين oo aad rabto adoo gurigaaga jooga inaad baratid kuliyada dal professional college waxay qaadanaysaa classes cusub sidoo kale hadii aad rabto inaad ku barato hub offline oo imaneysa kuliyada oo aad macallimiinta hor fariisaneysana sidoo kale kuliyadu waxay qaadanaysaa classes subaxii galabkii iyo habeenkii bishan ayaana la qaadan doonaa waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa ardayda bilowga ka ah luqadda ee raba hub online inay ku bartaan iyagoo jooga gurigooda waqti kasta iyo meel kasta waxaan u haynaa class free ah oo 4 bilood soconaya kaliya waxaad isku diiwaan gelin doontaan $15 muddadaas 4 biloodna waxaan ka dhiseynaa aasaaska ingiliiska A0 ayaan ku baraynaa A0 macnihiisu ma ahan glass loogu talagalay dadka yaryar waa glass loogu talagalay dad hore luqadda u soo maray laakiin luqadii loo kala saxayo ardayda Soomaaliyeed marka tiraahdid A0 ma tahay mayu kulay A0 mi 0 daas wuxuu arkay inay ever tahay laakiin ma ahan A0 macnaheedu waa qof aasaaski loo xirayo si uu qaybaha sare ugu gudbo wax walba marka aad bilaabayso bilowga laga bilaaba waxaan taas ugu soo celcelinaya arday badan oo Soomaaliyeed marka tiraa bilow ma tahay ani bilow ma iyo kulay igee meel dhexe meel dhex markaad geysin waxa kulay maxaa waa waxaan waaweyn marka aasaaskaaba naga maqan anaga wax walbood baranaysa bilowga ka soo bilow markaad bilowga dhameysato qaybaha kale waxay ku noqonayaan wax fudud maxaa yeelay waxaan la baranayo waa salaan oo isku xiran yihiin haddii midka boodood midka kala gasho way kugu adkaanaysaa taasna waa tala aan u soo jeedinayo ardaydeena Soomaaliyeed ceeb ma aha bilowgu bilowgu waa meesha ugu wanaagsan ee wax laga bilowdo marka bilowgaagu haduu wanaagsanaado dhamaadkaaguna wuu wanaagsanaanayaa way laakiin maxaa la yiraahdaa nin alif ka qalloocda albakhra ma ka toos taasaana haysata bilowgan ka boodna xagga saraan rabna hadhowtina wixii ma dhammaystiri karno luuqaddii waxaad arkaysaa dadka inay daba taagan yihiin ay ku leeyihiin waa fahmi la'aanahay sababtu waa maxay aasaaska ka qaldan okay an english course 0 waxaan maraynaa lesson 28 darsigeenii 28aad waana dialogue wada hadal can you introduce me ma i bari kartaa yourself naftaada Can you introduce me yourself? Ma ibari karta naftaada. Why not? Maxaan ku bari waaye? Why not? Maxaan ku bari waaye? Kelmaddan waxay jawaab u noqotaa su'aal walba lagu weydiiyo. Waxaa lagu yiri tusaale, do you like pudding? Ma jeceshahay halwada? Why not? Maxaan u jeclaan waaye? Are you married? Ma guursatay? Why not? Maxaan u guursan waaye? I'm called Ali. Anigu Ali baa la igu yeeraa. I'm called Ali. Give me, you see, further details. Xog faahfaahsan. Give me, you see, Father details xog faahfaahsan isi I am anigu waxaan ahay a Canadian citizen muwaadin Canadian I am a Canadian citizen anigu waxaan ahay muwaadin Canadian Why did you come here had halkan u timid Why did you come here I came here halkan waxaan u imid for vacation fasax baan u imid I came here halkan waxaan u imid for vacation fasax ayaan u imid How is the weather waa sidee jawigu How is the weather waa sidee jawigu the climate cimiladu climate hadin climate the climate cimiladu is rather good way yara wanaagsan tahay the climate is rather good cimiladu way yara wanaagsan tahay bal qaybta ka haray casharka aynu gudubno okay do you like ma jeceshahay hot kulaylka or ama cold seasons xilliyada qabow do you like ma waxaad jeceshahay hot or cold seasons xilliyada qabow mise xilliyada kulul hot waa kulayl coldina waa qabow seasonna waa xilli I interest in waxaan xiiseeyaa I interest in waxaan xiiseeyaa spring guga and summer iyo xagaaga spring guga and summer iyo xagaaga I like anna waxaan jeclahay autumn dayrta I like autumn anna waxaan jeclahay dayrta and winter iyo jiilaalka season is xilliyadaas I like autumn and winter I like autumn and winter seasons waxaan jeclaa xilliyada jiilaalka iyo kuwa dayrta ah marka meeshan afar xilliya ku jira spring waa guga summer waa xagaaga autumn waa dayrta winter na waa jiilaalka waxaan filayaa darsiga in la fahmay
كلية دل بروفيشنال كولج وحي عام كتاي برشا اللغات الإنجليزية أكاونتينكا كمبيوتركا مانجمنتكا انت صورنا وحاد وغبران كرتا هاب أونلاين يو هاب أوفلاين وامع السلام الحسن ديري أوين الله انت اينو درسي كان درسي لامي داكو كل مدانو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.